wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xaaladdu wali ay tahay mid cakiran. habeenkii sagaalaad ayay magaaladani galaysaa oo dadka deegaanku ay dalbanayaan in ciidanka Somaliland magaalada ay ka baxaan iyo guud ahaan gobolka. Somaliland subaxnimadii hore ee maanta waxa ay go'aansatay in xaalka magaalada xoog lagu damiyo, isla markaana isgaarsiinta ayaa hawada laga saaray, iyadoo shirkadaha isgaarsiinta qaarkood ay sheegeen in xaalad ka awood badan loo adeegsaday, inkasta oo aysan bixin faahfaahin dheeraada. Maalinimadii hore ee maanta inta la xaqiijiyay in ka badan 8 ruux ayaa ku dhaawacantay rasaas ciidanka Somaliland ay u adeegsanayaan shacabka dibadbaxaya ee isugu soo baxay wadooyinka magaalada. qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee gobolka oo xalay hadlay ayaa si weyn uga soo horjeestay Somaliland, waxayna ugu baaqeen in ciidankeeda kala baxdo gobolka Sool. isku dayga Somaliland ee ahaa inay gabi ahaanba maanta awood ku damiso isu soo baxyada Laascaanood ayaa u muuqday inuu guul daraystay. habeennimadii caawana dibadbaxayaal ayaa weli ku sugan jidadka, kuwaasoo dalbanaya in Somaliland ay ka baxdo magaalada. rasaas ayaa la maqlayaa ciidanka Somaliland ay u adeegsanayaan dadka shacabka. qaar ka mid ah ganacsatada magaalada ayay ciidanka Somaliland isku dayeen si khasab ah ay ku furaan goobaha ganacsiga, laakiin ganacsatada ayaa diiday, taasoo kaleftay in laba ka mid ah ganacsatada ay dilaan ciidanka Somaliland. sidaasoo kalena dad badan oo ganacsato ayaa la xirxiray sida ay wararku tabinayaan. isku dayo kasta oo Somaliland maanta ay ku doonayso in xaaladda ku damiso ayaa guuldarro ku soo dhamaaday. dhinaca Puntland, aqalka madaxtooyada ee Garowe, wadahadallo ay ku lahaayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhinacooda la soo tabinayaa inuu guuldarro ku dhamaaday markii ay isku mowqif ka qaadan waayeen xaaladda magaalada Laascaanood. 15 sano ka hor Oktoobar 2007 Puntland ayaa gacanteeda ay ka baxday magaaladan. intaasi wixii ka dambeeyana maamul kasta oo Puntland waxa uu xoogga saarayay inuu sheego inay soo celinayaan gobolkan, laakiin waa lagu guul daraystay. madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa tegay deegaanka Fadhalyaale, halkaas oo waxay u jirta Tukaraq oo ay sanadkii 2018 qabsatay Somaliland. ciidan ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayuu halkaasi kula hadlay, inkasta oo ay wararku sheegayaan in la maqlay galabnimadii galabta rasaas culus, haddana ma jirto faahfaahin dheeraada oo dhacdadan ka soo baxday. Somaliland weli waxay isku dayaysaa inay xoog ku aamuso dhammaan wax kasta oo ka soo horjeeda oo ah kacdoonka Laascaanood, laakiin dadku waxay u muuqdaan kuwo aan quusanayn, wadooyinka taagan, doonayana Somaliland inay ka baxdo gobolkan. inkasta oo dadaal kasta Somaliland ay isku dayayso hadda u muuqdo mid guul daraystay, haddana siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka ee jooga dhinaca Somaliland ayaa laftirkoodu hadda quus taagan. saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa amray in magaalada la geeyo ciidanka RRU sida gaarka u tababaran iyo kuwa militariga ee koofiyad casta, kuwaasoo waa barigii hore ee saaka magaalada lagu soo daadiyay. guryo ku yaala magaalada ayaa ciidankan maanta ay isku dayeen inay baaris ka sameeyaan, inkastoo shacabku ay ka hortageen oo ay iska diideen. isku dayga Somaliland ee ku aadan caburinta Laascaanood iyo dareenka dadka ayaa kuwa si weyn isaga soo horjeeda, waxaana muuqata in dadku hadda go'aansadeen in Somaliland ay ka baxdo gobolkan, inkastoo isku day kasta ay Somaliland u marayso sidii ay ku sii haysan lahayd magaalada Laascaanood, xilli waxgaradku ay si weyn uga